magaalada Mandera ee xarunta dowlad goboleedka Mandera waa magaalo dhacda xuduud saddex xagal ah oo la wadaagta degmada Balad Xaawe ee gobolka Gada Soomaaliya iyo waliba degmada Suuf oo Itoobiya. Inta badan ganacsatada saddexdaasi degmo waxay isaga kala gudbiyaan badeecooyinka kala duwan dameerka, gaari dameerka loo yaqaano, oo inta badan dhibaatooyin kala duwan oo la qarin karin ku qaba nimanka darawallada ka ah dameeraha isaga kala gudbiya badeecooyinka kala duwan degmooyinkaasi. Milkiilayaasha dameerahaas iska leh waxay u dhiibaan oo ay darawal uga dhigaan mas-uuliyadda dameeraha nafleyda ah ee dhibanayaashana ay u dhiibeen dhalinyaro aanan garanaynin xuquuqda iyo xaqa iyo weliba mas-uuliyadda ka saaran nafleydan dhibanaha ah. Dhibka dameeraha ay qabaan waa labo: mid waa rarka la saarayo oo si xad-dhaafa loo raro, iyo jirdilka ama garaaca dameeraha loo geysto oo keeno mararka qaar in dameerka sida loo garaacayo uu boogooba halka boogta ahaydna ay dhalinyaradaasi uga mudaan ushii ay ku garaacayeen si dameerka orodkiisa uu mataqaanaa ugu daro. Mararka qaar rarka saaran oo xad-dhaafa iyo garaaca iyo dhibaatada lagu haya darteed dameerka waa uu la kufaar rarka, mar luqunta ayuu ka jabaa ama meel xun oo halis ah oo lugaha meelaha ugu daran ayuu ka jabaa, halka ayada ah ee wadada uu ku jabay ayay uga tagaan dhalinyaradaasi maadaama dameerka aanan la qalanaynin haddii uu jabo ama aan la gadanayn, taas oo bulshada dhibaato ku ah. Halka ayada markii uu ku baktiyo dameerkana waxaa ka dhalan kara cudurro haddii aanan si degdega looga qaadin sida ay dhakhaatiirtu sheegaan. Dhibaatada inta badan dameeraha lagu hayo culimada magaalada Mandera inta badan salaadaha ama khudbadaha jimcaha way uga hadlaan, balse dhagaha dameeraleyda milkiilayaasha iyo weliba darawalladooda midna ma diiriso oo kuma waana qaataan. Inta badanna culimada iyo waxgaradka deegaanka waxa ay sheegaan in dhibaatada kala duwan ee ka jirto deegaanada xuduuda ah ee Mandera Balad Xaawe Suuf ee isugu jirto amni darrada, gaajada, cudurrada iyo weliba abaarta ay keento xuquuqda nafleyda aan hadlaynin ee lagu ciyaaro. Marka laga soo gudbo hadalka iyo wacdiska iyo khudbadaha kala duwan ee culimada, ma jirto awood lagu maquuniyo oo xuquuqda dameeraha lagu dhowro ee deegaanadaasi ka jirto. Taas ayaana u fududeysay dhalinyarada inay xuquuqda dameeraha ku ciyaaraan, keenaana in dameerka si xad-dhaafa loo raro, si xunna loo garaaco, kadibna wadooyinka uu kula kufaar rarka xad-dhaafka ee saaran, kadibna halka ayada inta badan ay ku quurbaxaan. Taas waa mas-uuliyad cid walba saaran si looga badbaado cudurrada iyo weliba abaaraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira deegaanadan. Haddaba daawade ama dhegeyste, maxaa xal ah ood u haysaa xuquuqda dameeraha iyo dhibaatada lagu hayo oo aynan jirin cid mataqaanaa ay dhibayso marka dadka qaar aad aragto dameeraha siday u galayaan iyo sida loogu fiirsanayo? Fariintan waxaa idiin soo gudbiyay walaalkiin Maxamed Maxamed Sheekh Maxamed Rafageri.